مدحوين الجيل أيا قرشين أيا تبحدا أبابلان إنو كسامي يوغل بيت كسومالي لان كواسي وكهري ما داحي شيسك أبي أحمد يومو سبيحي محاي نكو غان كرنا كولان كاو غفر ماي مغالة تبوتي قار كمي دا مدح نغميت كديغا مدى معارض كا إيا بيلها عيسي سومالي لان والله فيلا أيا ودن كتبوتي إنا يحرير كوشار تو أيا عيدا مكود دابولا إساه قوبها اللتهن سيحي إنرق لغاغيضو أي كسودان والبحنتين ننها أيا نكسو كوبينا وراركي وقدن بي tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed ay wada galeen heshiiska taariikhiga ayaa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa ishoortaagida heshiiskaasi oo ay u arkayeen halis siyaasadeed oo soo wajahaysa geeska tan iyo markii ay Soomaaliland gooni isu taagtay 1999kii ayaa dawladda Jabuuti waxa ay ku dadaalaysay sidii ay ula midoobi lahayd Soomaaliya markale hasee yeeshee himilada soo suurtagali weeyday iyo heshiiska taariikhiga ah ee iminka dhacay ayaa keenay madaxweyne Geelle inuu qaato qorshe ka duwan dhamaan diblomaasiyadii hore kaasi oo badheed ah isaga oo waqtigan haadirka ah ila wareediyadu ay sheegayaan inuu jabhada ka abaabulayo galbeedka Soomaaliland kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray dhowaan qaar ka mid ah deegaamada mucaaradka madax dhaqameedkooda iyo beelaha ciise ayaana magaalada Jabuuti kulan uga socdaa iyada oo kulankaasina ujeedkiisu yahay laba qodob oo ay dhinacyadu ka midaysan yihiin koona waxa ka ah sidii la isu hortaagi lahaa heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland iyo sidii madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi xilka looga wareejin lahaa iyada oo talaabo kasta oo uu xilka ku waayay karaba la qaadayo shirkan ayaa sida ila wareediyo hoose warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen waxa ka qayb galay Rashid Jaambir iyo Sultan Cade Gudi oo deegaamada mucaaradka Soomaaliland ka socda sida oo kalena waxa ku jira madax dhaqameed iyo odayaal beelaha ciise ah kuwaasi oo iyaguna wax ka gorfeynaya talada lagu samata bixinayo hadafka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay gobolada Awdal iyo Seleele ee Jabuuti xuduudka la leh dhaqdhaqaaqyada ka socda ayaa kor u sii kacay halkaasi oo ay Soomaaliland ku daabushay ciidamo tiro badan inkastoo ila wareedyo rasmi ah sheegayaan goobta fariisinka ciidan laga siiyay dawladda Itoobiya in aanay labadan gobol midaba ku oolin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si uu arkay qorshaha keliya ee uu waqtigan haadirka ku horqabtayn karo aqoonsiga Soomaaliland inay tahay duufaanna siyaasadeed iyo jabhado laga sameeyo gobolada qaarkood iyo deegaamada mucaaradka oo garab lagu siiyo sidii ay talada waddanka ula wareegi lahaayeen gar iyo gardarroba iyadoo inta qalalaasaha doonaysana lagu garab siinayo qorshayaasha ay ka filinayaan gudaha Soomaaliland ee ka dhanka ah xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweynaha iminka talada haya ee Muuse Biixi tan iyo markii uu dhacay shirkii Soomaaliya iyo Soomaaliland ee waddanka Jabuuti uu marti gelinayay iyo heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa waxa sii xumaanayay xiriirka iyo deesnimada Hargeysa iyo Jabuuti kuwaasi oo isku qardhaafay talaabooyinka diblomaasiyadeed iyo sida ay Soomaaliland u aragto waqtigan haadirka aanu ah geeska kaga muuqan karto ee ku noqon karayso dawlad madax bannaan dhaqdhaqaaqyada iminka socda ee Jabuuti ay gacanta ku hayso waxa ka qayb ah siyaasiyiin iyo madax dhaqameed loo adeegsanayo hadafka iyo sida oo kale himilada uu leeyahay madaxweyne Geelle xubnahan ayaa ila wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal helaysa sida ay sheegayaan waxa ay ku sugan yihiin waddanka Jabuuti halkaasii oo shir uga socdo iyaga iyo madax dawladda Jabuuti oo xilsaartay khalkhalgelinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa la socota dhaqdhaqaaq kasta oo laga wado galbeedka iyo bariga Soomaaliland kaasi oo ka dhan ah xasiloonida iyo nabadgelyada iyo weliba heshiiska taariikhiga ah ee ay adii sababa iyo Hargeysa dhawaan wada galeen loona arkayo inuu barwaaqo sooran u horseedi doono labada wadan wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.